caado wareerka ama qalqal ku yimaado dhiigga caadada waa mid ka mid ah su'aalaha sida aadka ah noola soo weydiiyo balse ma isweydiisay weli inaad sababaha qaar adiga leedahay oo qalad adiga kaa yimid inta badan sababo caado wareerka. insha Allah si faahfaahsan ayaan sharxi doonaa wax badan oo ku aadan xaaladan iyo sida ugu fudud ee loo sixi karo adiga oo raacaya qodobada aan ku sharxi doono casharkeena insha Allah. haddii aad u baahato sharaxaad dheeraad ahna ka akhriso website-keena www.caafimaadbile.com qaybta faalada ama commentiga ayaan soo dhigaynaa, halkaas ayaa ka akhrisan kartaa. ama haddii commentiga riixdo pin ayaan saaraynaa oo qaybta ugu sareysa ayaa ku arki kartaa cashirkan iyo cashiro kaloo fara badan oo si faahfaahsan aan u sharaxnay qaab qoraal ah, halkaas ayaa ka akhrisan kartaa. marka ka faa'iidaysi wacan kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. kala soco barnaamijka caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. maalin kasta 4 galabnimo saacadda Geeska Afrika. waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timujira. fadlan subscribe channelkeena haddii aad ku cusub tahay. sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. mahadsanidin. caado wareerka markaan si fudud u sheegno waxaa lagu qeexaa marka la waayo dhiigga caadada oo gabadha ay wayso xilliga ay sugaysay, ama uu soo daaho, ama wax iska bedelaan xaddiga dhiigga imaanaya, sida inuu yaraado ama uu bato. marka kahor intaanan sheegin sida loo saxo caado wareerka, aan sharaxno sida loo garto meelaha laga fiiriyo marka caadada ay saxan tahay, macnaha shuruudaha ama qodobada la fiirinayo dhiigga caadada marka uu saxan yahay oo la dhahayo gabadha caadada uu saxan yahay. sida caadiga ah waxaa la rabaa gabar kasta oo qaangaar ah oo caafimaad qabta misna aan uur lahayn inay hesho caadada bil walbo. waxaana sidoo kale la rabaa in caadadaas ay soo buuxiso shuruudaha soo socda. 1. soo noqnoqoshada dhiigga caadada ama frequency-ga waxaa laga rabaa in gabadha ay hesho ama uu ku dhaco caadada 28 maalmood hal mar ama 4 isbuuc mar. balse waxaa jirto in gabdhahu ay aad ugu kala duwan yihiin maalmaha ay ka maqnaanayso caadada ama ay ku dhacayso. marka waxaa la ogol yahay in celcelis ahaan ay gabadha hesho ama uu ku dhaco caadada 21 biri ilaa 35 biri inta u dhaxayso. taas oo la macnaa marka laga soo xisaabinayo caadadii hore waa in caadada xigta ay timaadaa ugu yaraan 21 biri kadib ama ugu badnaan 35 maalmood. wixii xeyndaabkaas ka baxana waxaa loo aqoonsanayaa caado wareer. macnaha waxaan ka wadaa tusaale caadadii hore maanta ka qubaysatay 21 biri inaad tirsato waaye kadib ay kugu dhacdo. haddii 21 biri adigoo tirsanin ka hor ay kugu dhacdo caado wareer waaye oo 2 bil ama hal bil qalqal yar imaan kara laakiin sida saxda ama caadadii hore kugu dhacdo waa ka qubaysatay 35 biri aad sugaysa kugu dhacin 35 biri kadib ay kugu dhacday. markaas maxaa waaye idan caado wareer. marka xeyndaabkaas la ogol oo loola jeedo caadada ka qubaysatay waxaa la rabaa caadadaas ugu yaraan inay kaa maqnaato 21 biri. 21 biri ka soo hormarto caado wareer waaye. ama ugu badnaan waxaa laga rabaa inay kaa maqnaato 35 biri. 35 biri ka badan kaa maqnaato 36 40 biri 2 bil caado ma arkin. markaas maxaa dhacaya? ama bil iyo bar caado ma arkin. maxaa dhacaya? caado wareer ayaa loo aqoonsanaya. inaa fahanteen ay rajeynayaa qodobka koowaad. qodobka labaad oo la fiirinayo waxay tahay qulqulka ama xaddiga dhiigga ama menstrual flow wax loo yaqaan oo ah xaddiga ama qulqulka dhiigga intuu la eg yahay. oo waxaa la rabaa in dhiigga caadada xaddi ahaan uu ahaado 35 ilaa 80 ml. marka adiga dhakhtar ma tihid oo ma qiyaasi kartid, ilaa gabdhaha waxay ku qiyaasi karaan oo ku fahmi karaan inta jeer always ama timbuniga ama bahalkan dhiigga celiyo loogu talagalay hortiina ka muuqda inta mar ay iska bedesho ayuu ku fahmi kartaa gabadha. inkastoo gabdhaha arrintan ay u kala duwanaan karaan ama ay u kala duwan yihiin, haddana dhexdhexaad ahaan gabdhaha timbuniga ama maradan dhiigga celiso waxay iska bedelaan maalintii 2 jeer ilaa 3 jeer celcelis ahaan. gabadha day nadaafad ahaan ay dhowr ma iska bedelayso waa baab kale oo adiga ayada jeceshahay, laakiin sida caadiga ah 2 ilaa 3 jeer ayay iska bedelaan maalintii. marka haddii gabadha ay u baahato in dhiig celiyaha ama always wax loo yaqaan inay iska bedesho 3 jeer maalintii ama wax ka badan, ama gabadha ay si kale ku dareento in dhiig uu ka badan yahay intii hore,
ayadana waxaa loo aqoonsanayaa caado wareer gabadha ay dareento dhiig inuu zaa'id yahay gabadhu wayba dareemaysaa oo gabdhaha qaar yani markay saas kuu sheegaan inta badan oo isbitaalada la keeno waxaa laga fiiriyaa anemia ama dhiig la-aan inta badan dhiig la-aan ayaa ku yimaada maadaama dhiig fara badan oo xaddiga caadiga ka baxsan yani uu ka baxayo jirkeeda inaa fahanteen ayaa rajeynayaa xaddiga dhiigga iyo sida loo cabiro maadaama day dhakhtar ahayeen mlkan ayaa fahmi karin yani timbunig inta mar sida caadiga iska bedel ka badan daa iska bedasho isbitaal tag dhakhtarka ayaa markaas qiimeynaya saddex qodobka saddexaad yani caadada inay kuu saxan tahay lagu garanayo waxay tahay muddada yani uu dhiigga soconayo durationka oo laga wado inta maalin ee dhiigga yani uu gabadha ka socon karo waxaan la rabaa in muddada uu dhiigga soconayo ee u dhaxayso 3 maalin ilaa 7 maalin marka haddii uu ka yaraayo 3 maalmood ama uu ka bato 7 maalmood waxaa loo aqoonsanayaa caado khaldan inkastoo buwaagta qaar ay dhahaan 8 maalin diinta markii la dhahana yani ay ogoshahay 24 saac oo yani dhiig caadi ah oo aqoonsan tahay oo xeed caadi ah oo aqoonsan tahay 24 saac haddana caafimaadka xindaabkaas ayuu leeyahay dhakhtarka ayaa ku baaraya haddaan waxba qabin waa okay marka qodobkaas asagana sidaas ayaa loo fiiriyaa qodobka afraad waa in gabadha aysan dareemin yani ama dhiigga caadada aysan usoo raacin calaamado kale oo hore yani u arki jirno gabadha ku cusub sida yani matag oo kale lalabo oo kale ama xanuun yani aad u daran ama zaa'id ah haddii gabadha dareento calaamadahaas horna iskugu arki jirin laakiin caado oo xilligan ku dhacda ama caadooyinka ugu dambeeyay calaamadaas cusub ay kusoo ziyaadeen ayadana waa calaamad kale oo muujinaysa qalqal inuu ka jiro dhiigga caadada 5 waa in gabadha aysan isku arkin wax dhiig ah inta u dhaxayso labada caado marka haddii loola jeedo tusaale bishaan ay kugu dhacday bisha kale xilliga filis inta la gaarin oo dhiig kale kugu dhacay ama 2 isbuuc marka soo wareegtay ama 1 isbuuc dhiig kugu dhacay ayadana waa xaalad kale yani oo muujinayso in qalqal uu ku yimid dhiigga caadada marka nasiib wanaag haddii gabadha 5taas qodob ee aan soo sharaxnay ay saxan yihiin waxay la micno tahay in caadada ay u saxan tahay marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa 5ta qodob ee la fiiriyo iyo qaladka hadda halka uu ka imaan karo inay la fahanteen ayaa rajeynayaa marka hadda waxaan isla fiirinaynaa sababaha yani keeni karo caado wareerka oo yani hadda waxaan sheegnay shuruudaha gabadha la fiirinayo iyo shuruudahaas haddii xeendaab ka baxaan yani magaca caadada khaldan ama caado wareer in la siinayo marka maxaa sababi karo in caado ay qalqasho yani gabadha caado wareer uu ku dhaco kow waxa waaye birth control pills wax loo yaqaan oo ah daawooyinka loo isticmaalo in lagu kala dheereeyo uurka ama ilmaha ama looga hortago uurka daawooyinkaas waxay wax ka bedelaan macnaha wax ka bedel ay ku sameeyaan hormoonada jirka taas oo keeni karta inuu xantii gabadha yani nidaamkoodii wax iska bedelaan oo saa ogna xanta bil walba waqti la soo deeyay ayaa jirta marka daawooyinka hadday qaad isbedel ayaa ku imaanaya arrintaasna waxaa ka dhalan kara inuu qalqal ku yimaada nidaamkii caadada sida inay caadada soo daado amaba la waayo caadada marka sidaas darteed waxaa la rabaa in daawooyinkaas yani uurka lagu kala dheereynayo si saxa loo isticmaalo marka hore ama yani dhakhtar uu kuu soo qoro markaas ku isticmaalin daawadan yani inaad farmashi wax kasoo iibsata adiga jeebkaada haska isticmaal marka qaarna waxaa dhacda qofkaasoo dhakhtar usoo qoro daawooyinkan sida caadiga inayba qaldaanba hormooniska ama dheecaanada way dhacdaaba gabadha yani daawooyinka isticmaasho kadib in caadadii qalqal ugu yimaado si dabiici ayay u dhacdaa marka qodobka labaad ee sababi kara waxaa waaye stresska iyo qaab nololeedka qofka marka sida inuu isku buuqo gabadha yani inay isku buuqdo oo kale ama qaab nololeedka gabadha oo qaldan marka stresska waa xaalad cudur ah oo maskaxda ku dhacda saa ognahay 10 ayaana ku sharaxnay taas oo keeni karta in isbedel uu ku dhaco hormoonada jirka arrintaas oo sii keeni karta caado wareer sidoo kale macnaha qaab nololeedka qofka sida habka iyo nooca cunto uu qaadanayo ama jimicsi wax hadduu sameyn oo kale waxay door muhiim ka ciyaartaa in jirku uu si habsami leh u shaqeyn waayo marka shaqooyinkaasna wax yani isbedel uu ku yimaado sababtana waxay tahay stresska saa ognahay wuxuu qalqal ku keenaa si indirect ah oo toos ahayn hormooniska jirka marka haddii stress fara badan aad dareemee qodobkan marka waa muhiim marka qodobkan iyo qodobka hore daawooyinka adaa sabab u ah stresska oo kale haddaa iska xallin karta iska xalli sababta adigaa keenaysa qodobkan kale daawooyinka yani uurka waxaa adi sabab u tahay waaye marka inaa fahanteen ayaa rajaynaya qodobka saddexaad ee keeni kara waxaa waaye uterine polyps wax loo yaqaano fibroids 10 hore ayaan kusoo sharaxnay waa burooyin ku samaysan minka ama ilma galeenka ama raximka qofbas u yaqaan ama uteruska marka ayagana caadada ayay qaldi karaan afar waxa waaye endometriosis wax loo yaqaan oo ah cad ama qayb ka mid ah
minka ama ilmagaleenka yani inay ku korto kuna fido yani uu ku faafto meel ka baxsan ilmagaleenka sida tubooyinka oo loo yaqaan fallopian tubeska ama ugxan-sidayaasha oo ovarieska loo yaqaan. 5 PID ama pelvic inflammatory disease oo ah caabuq ama infection daran oo ku dhaca habdhiska taranka dumarka qayb ka mid ah sida xubinta taranka dumarka tubooyinka ugxanta qaada iyo ugxan-sidayaasha. caabuqaas daran wuxuu sababi karaa in yani uu qalqal ku yimaado ama qalqal ku keeno hormoonada. arrintaasna waxay keeni kartaa caado wareer. 6 waxyaaba sababi kara caado wareerka waxaa ka mid ah polycystic ovarian syndrome ama PCOS wax loo yaqaan oo ah in burbiyoodo aad u badan ay kasoo baxaan ugxan-sidayaasha kuwaas oo qalqal gelin kara ayagana hormoonada jirka. arrintaasna waxaa ka dhalan karo caado wareer. 7 uterine and cervical cancer wax loo yaqaan oo ah inuu kansar ku dhaco ilmagaleenka ama afkiisa hore. kansarkaas waxay keeni karaan ayadana caado wareer ay keeni karaan ayadana wax dhaco waayo. 8 daawooyinka qaar sida steroidska iyo daawooyinkan yani xinjirowga dhiig loogu talagalay yani inay ka hortagaan haddii bukaanka uu qaato daawooyinkaas la isku dhaho steroidska oo loo isticmaalo waxyaabo aad u fara badan iyo daawooyinkan yani ka hortaga macnaha xinjireynta dhiigga waxay sababi karaan inuu qalqal ku yimaado hormoonada jirka. arrintaasna yani waxaa ka dhalan kara caado wareer waxaana xusud mudan macnaha in daawooyinkaas qaabab kala duwan u sababi karaan caado wareerka. mar walba marka ku laaba dhakhtarkaada haddii aa calaamado cusub dareento adigoo isticmaalaya daawooyinkan kor aan kusoo xusnay. calaamadaha marka waa maxay marka calaamadaha lagu garto gabadha markay caado wareer ku timaado? kow waxa waaye inuu qalqal ku yimaado inta jeer ee caadada imaanaysa bishii. tusaale marka yani laga soo xisaabinayo caadadii hore tan xigta haddii uu ku timaado wax ka yar 21 maalmood ama wax ka badan 35 maalmood. qodobada hore shuruudaha ayaan kusoo sharaxnay markaas waa calaamad muujinaysa caado wareer inay jirto oo ah aan 21 bil ka yar lama rabo inuu dhiig yimaado oo tusaale 3 isbuuc kadib aa la rabaa dhiigii cusub inuu maanta qubaystay 3 toddobaad inaad tirsato waay kadib aa la rabaa inuu imaado. hadduu 3 toddobaad ka yar ku imaado 21 bil waa marka 7 bil 21 bil mo markaa ka qubaystaa laga bilaabaa. haddii 21 bil ka yar kugu yimaado 2 isbuuc bar adoo joogta dhiigii kale ku yimaado caado wareer waaye. 20 bil 18 bil aduu ku yimaado caado wareer waaye. sidoo kale 35 bil oo ah yani 5 isbuuc oo 35 bil waa 5 toddobaad waa soo ma 5 isbuuc kadib aduu ku yimaadana markaa ka qubaysay kadib 5 isbuuc hadaa dhiig waysana kadib uu ku yimaadana waa caado wareer. kahor aduu ku yimaadana 5 isbuuc intay dhammaanna waa caada ayadana. marka qodob kale asigana waxa waaye yani haddii uu bato xaddiga dhiigga taas dhakhtarka ayaa ogaan kara laakiin adiga timbunig ayaa ku ogaan kartaa. sidoo kale qodobka saddexaad waxa waaye gabadha yani inay yani xanuunsato caadada ku xanuunsada ayadoo hore ugu xanuunsan jiray haddii calaamado cusub matag iyo lalabi bug xanuun zaid dabar xanuun ay isku aragto dawaq jirka ah haddii waxaas horena iskugu arki jirna ayadana waa calaamad kale muujinaysa caadada inay wax ka qaldan yihiin. sidoo kale 4 haddii muddada dhiigga oo soconayo yani ay qaldanto tusaale inuu dhiig gabadha yani ka socdo 2 maalmood ama ka yar ama uu yani ka socdo 8 maalmood ama ka badan ayadana yani waa calaamad kale muujinaysa qalqal inuu jiro. marka 5taas sida hore baan kusoo sheegay shuruudaha waa calaamad ahaan loo isticmaali karaa gabadha uu kala fahmi kartaa in caadada ka qaldan yihiin kale. marka sidee loo daaweeyaa xaaladdan ama caado wareerka? daawadu waxay ku xiran tahay wixii sababay. marka haddii yani stress uu ku hayo iska sax stresskaas yani wax ugu badan oo sababay ka mid tahay waxyaaba ugu badan gabdhaheena ku keeno. haddii yani daawooyinkan oo uurka lagu control qaad iska dhaaf dhakhtarka la tasho. haddii burooyin iyo waxyaabo kale ay sababaan ama kansar iyo wax la mid ahna dhakhtarka la xiriir yani asiga ayaa ku caawin doona yani uu kuu sheegi doono wax sababay daawada ku habboon ku siin doono hadduu ilaahay yiraahdo. insha Allah taala shaqintiisa kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.